Assalamu alaykum. Runtii aad iyo aad aan kaga mahadelinaynaa madasha xisbiyada qaran mar walba waxay u taagan tahay dhowrista constitution-ka dalka u yeelay xeerarka mar walbana waxay farta ku fiiqdaa sidii Soomaaliya ee badbaadiya dawladnimadeeda ay ku hagaagi lahayd. Runtii waa aragteen maanta qoraalka aan soo saarnay waxaa naga go'naanaya dalka inuu si nabadgelyo ah oo sidii hore u soo ahaa waayada dal soo dhaafay haba gaabiyo dalku, laakiin waxa ka socotay dimuqraadiyad iyo dawladnimo oo si tartiib ah isu beddesho, si tartiib ah u socoto, mar walba la gaarana ay isu beddesho si nabadgelyo ah oo dadku asaas ay ku wada joogeen. Runtii haddana waxaan rajaynaynaa tii oo kale inay dhacdo, laakiin saasaanta noo muuqato dhibaatooyin badan ayaa muuqdo. Sidii hadda ra'iisul wasaarihii oo July 25-keedii oo baarlamaanka uu ka qaaday kalsoonida, saas darteed ama ra'iisul wasaaruhu uu ogolaado iskaas dilay, ilaa maanta ra'iisul wasaare lama magacaabin. Runtii wax hore u soo dhacay maaha dalku inuu dowlad la'aan yahay uu soo dhacday, laakiin in dalkii oo baarlamaankii oo jiro, madaxweynihii oo jiro, in ra'iisul wasaare la'aan uu dalka ahaado weli wax soo dhacay maaha. In haddana markaas ay la yiraahdo xukuumaddii ay shaqeynaysay ee wasiiradii ee maalin walba ay sharci soo gudbiyaan oo baarlamaanka geeyaan oo baarlamaankan uu ka doodo, waa runtii arrin nasiib darro ah. Xukuumaddu waxay la dhacday mar haddii ra'iisul wasaarihii uu dhacay, xukuumaddu way dhacday. Marka arrinta iyada waxay muujinaysaa in aanba loo baahnayn sharcigii, madaxweynaha inuu sharciga ku tumanayo oo one man show uu wado, runtii arrin loo dulqaadan karo maaha. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkan waxay qaadan karaan maaha. Aniga arrintaas waa kasoo horjeednaa. Wax allaale wixii 25-kii laga bilaabo oo la ansixiyey ama baarlamaanka xukuumad ansixisay sharciga ama guddiga la magacaabay, waa saxan u aragno, waa sharci darro. Marka dalkan in sharci darro lagu hogaamiyo, weliba ninka madaxda madaxweynaha oo sharci inuu dhowro la rabay oo sharci darro sameeyo, waa arrin nasiib darro ah. Marka waxaan leenahay in doorashadan waqtigeeda ku dhacdo, dowladnimadiina la dhowro, constitution-ka la dhowro, ra'iisul wasaarihii la magacaabo, xukuumaddii la soo magacaabo, eelow maalinba ka dhinaatee xukuumaddii uu baarlamaanka ansixiyo, wixii la qabanayna saas lagu qabto. Anaga saasay nala tahay. Marka runtii aad iyo aad u mahadsan